Liban Yusuf Ismaan wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland oo maanta telefishinka Star kula hadlay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in maalinta barita la xusi doono maalinta macaanka. Wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Liban Yusuf Ismaan oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri 14 November sanad walba adduunku waxay xusaan ama ay u dabaaldegaan ama ay wacyigelin ka sameeyaan xanuunka la yidhaahdo macaanka ama diabeteska. Sanadkana halkudhigga la qaatay waxa weeye macaanka iyo cayilada ama family and diabetes. Haddaba Soomaaliland ahaan sidaynu ka warqabno bulshadeenna waxay isbedelay qaab nololeedkoodii. Dad fara badan ayaa waxay ka yimaadaan miyada oo waxay usoo muxuu ahay wareegaan oo ay degaan magaalooyinka. Qaab nololeedkii miyiga laftirkiisu wuu isbedelay, taas waxay sababtay inuu kordho ama uu bato dadka qaba ama uu haleelo xanuunka macaanka ama diabetesku. Oo runtii ah xanuun haddii aan la ilaalin oo aanu qofku iska daweyn ama aanu la socon ama aanu kaba hortegin dhaawici kara xubnaha muhiimka ah ee jirkiisa. Haddaba sanadkan wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay doonaysaa inay wacyigelin ballaaran ka samayso xanuunka macaanka oo ay xusto 14 November. Sidaa darteed tallaabo ayay qaaday wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaanay ku wargelinaysaa dadweynaha reer Soomaaliland meel ay joogaanba in ay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo adeegsanaysa isbitaalada ay maamusho dowladdu inay heli doonaan adeegyo baadhid ah oo ay dadka looga baadhayo xanuunka macaanka oo ay ka heli doonaan isbitaalada dowladda ee gobollada ku yaalla oo dhan. Marka waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha reer jamhuuriyadda Soomaaliland inay iyaga iyo cayiladahoodaba ka baadhaan xanuunka diabeteska oo ay tagaan dhakhaatiirta iyo isbitaalada dowladda si ay u ogaadaan xaaladooda caafimaad ee dhanka macaanka. Waxaanan mustaqbalka ku dhiirigelinaa inay si joogto ah ula socdaan oo ay iska baadhaan xanuunkaas. Insha Allah waa adeeg ay joogteyn doonto wasaaradda horumarinta caafimaadku. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.